Gobadan waxay message isoo dirtay Instagram bay isoo dirtay social media platform. Waxay message isoo dirtay February 8th sanadkan. Ilaahay igaraala ahaaw aqal tahay fahmin. Waxay leedahay gabar farxiya leedahay aabahay waa Soomaali, hooyadeed waa Russian, laakiin aabahay intaas oo sana ma arkin. Waxaan jeclaan lahaa inaad igu caawisid si aan aabahay ku helo. Waan yaabay ma ogeyn waxaan qabto iyo waxaan u qaban karo. So tartiiban ugu jawaabay waxaan dahay waxaan weydiiyey su'aalo okay aabaha magaciisa ma garanaysaa, sawir ma ka haysaa, rashii markuu joogay muxuu deganayay halkuu joogay, su'aalo caadi su'aalo oo sidan u fahmo sheekada. Marka xilligii ay ka hadlaysa ma kuu sheegtay aabaheed xilligii ugu dambeysay? Ha, aabaheed xilligii ugu dambeeyey waxay ahayd iyadoo hal sano jirta, 76 bay ahayd, 76 ugu dambeysay, iyadana gabar yar bay ahayd, waxba kama ogeen, mana xasuusata aabaheeda. Maxamed, marka maxaad samaysay adigu? Aniga markii messagekaas iisoo fariintaas iisoo tirtay, aniga waan safrayay Soomaali baan joogo markaas, waxaan u socday London baan u socday, xaaskayga baa uur laheyd, way dhali rabtay. Anigana alxamdulilah markii xoogaha busy baan ka noqday, gabadha message bay iisoo dirtay, haddana message kale bay iisoo dirtay, xoogaha weynay jabsaneed. Anigana message jeer baan u diray, waxaan dhahay walaal igaraala ahaa xaaskayga baa dhalaysa, insha allah markii hal buucisi markii ay waxaan iga dhamaadaan markaasaan fariintaadan qaadayaa Facebook baan soo gelinayaa, maadaama uu Facebook ay dad badan ku jiraan, more than 1 billion people ay ku jiraan, ee Soomaalidana aad very very active ay ugu yihiin, aan Facebook baan kuusoo gelinayaa say kula tahay taas. Markaas way isoo jawaabtay, waxay dhahday raala ahaa ma ogeyn inay xaaskayga dhalaysay, laakiin 40 sano baan aabahay sugayay. Aniga problem ilama ahaneedaad haddii xataa hal isbuuc ama hal bil aan ku sugo, haddii uun aad wax ay qaban kartid aad aabahay iisoo heli kartid. Anigana gabar baa laga dhalay markaas, alxamdulilah. Aniga markaas waan fikray, waxaan sidahay okay, adiga gabar lagu dhalay, gabadhaas waa gabadhaad oo kale, wax kastaad u qaban kartid u qabo. So waan la hadlay, haddana message badan baan u diray, marka enough complete mess fariin aan ka helay iyada, in information kasta baan qaaday, messenger baan ka qoray, Facebook baan soo geliyay. Markaas wixii xog ahayd ee aad ka ururisay aabaheed iyo taariikhdaas ku saabsanayd dad marka bogaaga soo gelisay? Ha, sidaad u arkaysaan Facebook waxaas baan soo qoray. Marka alxamdulilah, isla markii aan soo geliyaba within 24 hours 24 saac gudaheeda waxayna la soo xiriiray walaasheeda oo dhahday gabadhaas waa walaasheena, hebel baa la dhahaa. Oo xaggee joogta? Message waxay joogtay markaas Muqdisho bay joogtay gabadha iisoo dirtay messagekaas. Aye, ugu dambeystii gabadhii la soo xiriirtay waxay oo Muqdisho joogtay waxay igu soo xirtay walaalkeeda Jamaal oo jooga Norway. Waxay dhahay waa aabahay hadda Norway buu joogaa, 3 bil lasoo dhaafay, aad buu u jirnaa, waddankana wuu ku cusub yahay, 20-kii sano lasoo dhaafay, Muqdisho buu joogay oona degnaa, hadda buu imaaday Sweden, markaasna Norway bay joogeen. So waxaan dhahay okay, xoogaha waa inaan xaqiijiyaa inaad adiga the right person inaad tahay. Wuxuu dhahay aniga Russian baan garanayaa. Markaasaan dhahay okay, Russian adaad garanaysa, af Russian kusoo qor magaca hooyadeeda iyo markii iskii dambeysay iyo information yar aad adiga iyo hooyada isla ogaan kartaan. Imeshkii buu soo qoray, wuxuu ku qoray af Russian buu kusoo qoray, oo waraaq caadi ah, sawir buu kusoo qaaday, wuu iisoo diray marka, anigana gabadha baan u gudbiyey. Markii message gaarsiiyey in aabaheeda loo helay, shaqadii bay joogtay, xoogaha aad bay u walwashay, emotional bay noqotay, waxay dhahday niyo xaafada baan tagayaa, shaqada ma joogi karo, way baxday markaa. Markaas iyagii bay direct iskula xiriiray, April bilowgeedina way maxsuusta bilowgeedina dhabaxkeedina ahaa, iyagii baa balan sameystay, iyadii duqeeda iyo hooyadeed Norway bay ugu tageen aabaheed, saasayna isku arkeen alxamdulilah.